qodobka koobaad guddidu waxay soo jeedinaysaa ku baaqaysaa in nabadgelyada la ilaaliyo si wada jira dhammaan. Qodobka labaad guddidu waxay ku baaqaysaa in la iska ilaaliyo wax kasta oo diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ka hor imanaya. Qodobka saddexaad in laga fogaado hadal kasta oo meel ka dhac ah oo bulshada kala fogeynaya iyo aflagaadada baraha bulshada la isku marinayo. Qodobka afraad in la iska daayo macaasida dhex socota ololaha kaambeynka ee aynu caadaysanay. Cadho Ilaahay ayaa ka dhalata ama ay sababtaa macaasidu. Qodobka shanaad waxaanu ugu baaqaynaa waalidiinta in ay ilaaliyaan carruurtooda xilliga kaambeynka waxa ku xumaada ama ku dhaawacma ama ku dhinta carruuro badan waqtiyada kaambeynka. Qodobka lixaad waa inay ogaadaan tartamayaashu in ay helayaan qof waliba wixii Ilaahay u qadaray, kuna qancaan natiijada midna guusha aanu isa siinin intaa ka hor. Qodobka toddobaad waxaanu ugu nasteexaynaynaa warbaahinta in ay Ilaahay ka cabsadaan war kasta oo dadka dhib ku keenayana aanay baahinin. Qodobka sideedaad guddida doorashooyinka waxaa saaran xilkii dalka oo dhan, sidaa darteed ha ku dadaalaan cadaaladda iyo dhiilka ay u hayaan tartamayaasha. Gebagabadii waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey la xidhiidha dardaaranka doorashada iyo ilaalinta dhaqanka suuban ee Islaamka guddoomiyaha guud ee guddida wanaagfarista iyo xumaan reebista Sheekh Muuse Jaamac Cabdi oo bulshada u soo jeediyey in Ilaahay ay ka cabsadaan, isla markaasina amniga guud ee dalka ay xil iska saaraan. Waxaana ka mid ahaa hadalladii Sheekh Muuse Jaamac Cabdi. Guddida wanaagfarista xumaan reebista oo halkan saaka ku yeelatay shir in badan gorfeynayeen baaqay ka soo baxay waa ka uu noo akhriyay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Sheekh Ismaaciil Ciid Cabdiraxmaan. Insha Allahu Ta'ala waxaanu rajaynaynaa baaqaas guddidu ay soo jeedisay oo runtii meelo badan oo dalka iyo dadkiiba maslaxad u ah aanu ka fikirnay inaynu insha Allahu Ta'ala qaadano oo aynu ku dhaqano oo wanaaga iyo waxa weeyaan wada jirka aynu ilaashano ayaan u soo jeedinaynaa. Walaalayaal, dadka Islaamkiihi meesha ugu weynay ilaashadaan waa aakhiradooda, waa la dhaafayaa adduunyada, waa la dhaafayaa afartan cisho, waa laga tegayaa. Waxaad dhigateed eed horaysiisatay baa ku hor yaalla. Waxaanu markaa ugu baaqaynaa cid kasta inay Ilaahay ka cabsoodaan qowlkooda iyo ficilkoodabana xumaan ay ka ilaaliyaan. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala,
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد ولا إنك قريا لبا ملك با قربه نصارا إلهي با إن الله حساب تميا ما أنت وحا لغايا با إنو ننبان إنو موقضو وآن لإيه هين إلهي الرئالي مكاقية وحانات كوها ليسو إلهي مكو عرونا يا إلهي محاط ككسبان إسا إنان لإيه هين ee ay isku muuqanaaba laga yaaba waxaan leenahay oo ku soo gabagabeeyayna shirka jaraa'id ee gudduhu qabtay maanta inaynu Ilaahay ka cabsoono inaynu markasta Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka cabsoono wuxuu nabigu uu calay salaatu wa salaam ittaqulla haythu ma kunta meel kasta oo joogto Ilaahay ka cabsoodo nabigu uu calay salaatu wa salaam